ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobollada Jubbooyinka, waxa ayna kala wareegeen deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab iyo ciidanka Jubbaland oo iskaashanaya, ayaa saakii howlgallo ka sameeyey deegaanada Jiinka webiga ee hoostaga degmada Jamaame. Aroortii hore, ciidanku waxa ay dagaal kula wareegeen tuulada Malaayli oo kaabiga ku haysa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Goobta lala wareegay ayaa waxa ay xarun muhiim ah u ahayd Al-Shabaab, iyada oo la rumaysan yahay in ay ku hagaajin jireen waxyaabaha qarxa.